qof walba wuxuu u baahan yahay cunto wanaagsan si uu u helo caafimaad wanaagsan. Adiguna kama reebanid haddii aad macaan qabto. In aad cunto caafimaad ku wanaagsan oo isku dheelitiran waxay kaa caawinaysaa in aad xakamayso heerka sonkorta dhiiggaaga, culayskaaga, dhiigkarka, iyo heerka kolestaroolkaaga. Cuntada aad cunto waa qayb muhiim ah sidii aad u maarayn lahayd macaanka, sida adiga oo daawo ama insulin qaata oo kale. Ma jirto cunto kuu gaar ah adiga oo aad raacayso maadaama aad qabto macaanka. Waa in aad cuntaa cunto isku dheelitiran oo la mid ah midda qof walba cuno. Wax ku jaban ma jiraan haddii aad mararka qaarkood cunto kale aad isku garato. Cuntada isku dheelitiran macnaheedu waa in aad maalin walba cuntid cunto isku dheelitiran. Ugu yaraan in aad cunto 5 qaybood oo miro ama fruit iyo qudaar ah. Qaybtu waa gacmahaaga oo buuxa oo kale. Cuntada jirku si tartiib ah u qaadan karo, sida cuntada fiberku ku badan yahay ama cuntada starjiga ah sida baradhada, rootiga madow, baastada iyo bariiska, oo sida sahlan u karsama baradhada macaan iyo ootiska. Cuntada aad ka heli karto kaalshiyamka sida yoogadka iyo jiiska dufanku ku yar yahay, caanaha aan dufanka lahayn ama dufanka laga qaaday, iyo cuntada kaalshiyamku ku badan yahay. Cuntada borotiinka leh, dufankuna ku yar yahay sida ukunta, digirta, cadaska, kalluunka, iyo hilibka aan dufanka lahayn. Usbuuc walba isku day in aad cunto 2 qaybood oo kalluun ah nooca saliidda leh sida salmonka iyo sardinka. Waxaad isticmaashaa saliidda nooca la yiraahdo unsaturated fats and oil, gaar ahaan nooca loo yaqaano monounsaturated, tusaale ahaan saliidda saytuunka laga dhaliyo iyo saliidda rapeseedka laga dhaliyo. Saliidda noocaas ah waxay u wanaagsan yihiin wadnahaaga. Isku day in aad wax yar ka cunto cuntada dufanku, sonkorta iyo cusbadu ku badan yihiin. Ha iibsan cuntada ku calaamadeysan in qofka macaanka qaba loogu talagalay. Cuntada noocaas ah waxay mararka qaarkood ka kooban yihiin dufan badan iyo tamar badan oo cuntadu dhaliso marka loo eego cuntooyinka kale oo caadiga ah. Xataa cuntadaasi waxay noqon kartaa qaali. Cuntada loo cuni karo macaanka waxaad ka heli kartaa akhbaarta ku saabsan macaanka oo lagu siiyey.